xildhibaan axmed cabdi kaahin oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay shaqaaqo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka salal waxaanu ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne biixi inay ka dambayso shaqaaqadaasi isagoo si gaara u xusay wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne biixi waxaanu sheegay in haddii wax laga qaban waayo ay tashan doonaan dadka dega deegaanadaasi meesha la ilaa wada jir ayaa shaashaadadu ka dhacday maalintii xisbiga kulmiye uu boorama ku shirayay maalmo ka hor waa tii laga soo qaqabtay laba dhinac oo reeraha dhulka degaa halkan waa lagu soo xidhay xisbiga markii shirkii la bilaabayay baa layidhi xildhibaanada labada dhinacba waa naloo yeedhay waraaqaadna laga saxeexay waxaa la yidhi meeshaa cid u dhowaan kartaa ma jirto sidii sidaan ugu ogeyn nooma yeedhin waxaana nalama ogeysiin waraaqaa la sameeyey wasaairka beeraha wasiirka gudaha barasaabka gobolka salal waraaqaa la sameeyey xoog baa raggii halkii lagu dejiyey ciddii usoo dhawaatayna waxaa la yidhi xabad baa lagu dhufanaya halkiibuu dagaal ka dhacay nin baa horta ku dhintay yaa ku dhaawacmay shalay daraato dhimayaayo nool yaa warumahaya ilaahay hadduu dhintayna ilaahay naxariis jannaa ha siiyo hadduu nool yahayna ilaahay caafimaad ha siiyo waddankii deegaankii oo dhan ninka korneylka ee gaarisa jooga ayaa fitir faatir u qaaday dadkii oo dhan wuu soo odayaashii buu soo qaaday wuxuu ku soo xidhay gaarisa magaaladii gaarisana ilisku xadba maaha meeshana waa wada jiray gidiga xalay wuu baadhayay reer qurub buu baadhayay wixii kale ma taaban reerkii kale reerkii kalena ciidan baa lagu wareejiyey ilaaliya beertii noqotaa la yidhi arrintaasina de waa arrinta foolxumadan ka dhacday arrinta foolxumadan ka dhacday marka waxa weeye khiyaamo cad baa la sameeyey naloomo yeedhima haddii wax sharciga sitaan waa kan oo maaragtay sharcigan sitaan oo dhulkii dee way qodo ha qotaan warqad siyaad barraa la sitaa waa hargeysa lagu sameeyaa shambadana lagu sameeyaa rag beeraha wasaaradda beeraha oo magacaantooda hayaa sameeya dhulkan horaa bara saabku laftigiisu dhulkan intuu keenay iyagii ayuu niman ciise iga markhaatiyo waa kuwan kaale arka waxay dhahen weligii yaalaheed meeshaas beer may noqon weligeed yaalaheed waa meela doxya beer may noqon markaa waxaa la wada waa durkas waa dhul lagu durkayo soomaad garan madaxweynuhu dee wuxuu yidhi dhulka hala beerto dee ma gobanka iyo kuleylka hala beerta waxaan ku dhaliilayaa raggan waxaan sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha beeraha ayaan ku dhaliilayaa madaxweynuhu maalin jiro weyd uu ka hadlay boorama wuu la hadlay reel awdal qoladaa boorama wuxuu yidhi maadareyaal bariba dagaal igala socdaa idinkuna waxay igu darinay ka da-aya oo arrinta iga qabuujiya oo ay ballan qaadeen wixii laguma joogsan waa la wadaa tii bariga bahashii sidiibaa ciidankiina u ilaalinayaa gargaaraha sidiibuu ciidankiina u ilaalinayaa amar kasta waa la bixiyo ha laga qaadaa la yidhi kama qaadayo korneylkan yuusuf isagaa meesha ku haysta waxaa weeye arrintaas haddii aan wax laga qaban meel xun bay tegi doontaa cali maxamed xuseen cali wacays telefishinka saab hargeysa adeegga cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmiil adeeggan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida